shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa maanta siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta khilaafka iyo ismarwaanka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xuquuqda xubnaha ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxayna si gaar ah uga hadleen xildhibaanada ku shaqeeya magaalada Muqdisho ee sheegay in Matalaan Soomaaliland Cabdi Xaashiyo dee annaga magacayaga mucaaridnimad ku qaadatay mucaaridnimada aad xambaarsateed lagu ceebaynayso ee maalin walba qaranka Soomaaliyeed ee halkaa ka dhismaya aad ku burburinayso waan ka soo horjeednaa laga beeg raadgiisan dadka fikir kale aamisan way iska dhici karayaan laakiin anagu Soomaalinimada inaad waxyeesho Falastiin baanaan ogolayn wax la yeelo islaamnimada aanad waxyeeshana maaha inaad Kenya u shaqaynaysaa muuqata Kenyanad u Soomaaliya haysataa sayidcaba annaga la aroorta habashad naga qaadasaa daadad ay ka samayso anagu Cabdi Xaashiyo aan kaasan kulan godoba noo soo qaaday xumaanaha noo soo qaaday magac baan u ardayda ku joogna magac ayagana foolxumaha u soo geysani waa ninka hawlyaadka haweenimadooda ku hadla magac baan ku joogni xamar baan joogni ilaa halkaa gaaliga ka kaxeeya buuxa waa intaan xaggasan ka gelin jiray dadka kalena way iswada bedeli jireen anigana gaaligayga intaan ka haysto ayaa halkaa anigan darawalnimadoodi saaqnimo laygu xeerinayaba buuxa wa geli jiray kuwa kale shashanba ma yuxyaxda isbedeli jiray darawalnimada magacyagii baad baabiisay milkahayagii baad baabiisay xumaan baad gashay waa safatay qarandigi soomaaliyeed baada tii inantayda ku guurbaris waa foolxuma qamis Cabdi Xaashiyo ka baxdan kuleeya waxaasa ummadda soomaaliyeed rac waxaan u aragnaa doorashada xamar ee laysku mari la'yahay qolada soomaaliland ee ka qayb gashay ma ogolin waanu diidinay waanay qaldiyin namana Matalaan waxaanu leenahay meesha arakooba u doonortay saaxiibe arakoogii layska cuno oo magacyada ha sheeganna oo hooranina waxaanu Matalaan Soomaaliland waa qaldanti mana Matashaan waa afar arakoo doontay oo dhalada ka shaqayn jiray aan aqaanba qaar baa kuulahaa qaar baa kabaryeeri ahaa ma aha nimin xataa waxbartay oo kuwa soo baxaya xifmad ma aha hadaad raacaysa qaranka raac saaxib oo kada tuugaysa iyo kontrabaanka iyo arako kuwa kii hore socda iskaga bax ayaanu leenay saasaan dingii isku raacsan rag iyo dumar waa dumarka iyaga balaado waa nooca wallahi bila khalad baanu arkaa Soomaaliland si kastaba Matalaan ma gaadhayaan dee dawaka annaga dowlad ahaan xataa matalba jeedana maba gaadhayaanba bas meeshaad tegey dadku waa dad walaalaha ma kala maarmi karaa waa isku diin waa isku dal waa isku af adam garaasa marka calaaray waxaan qabaa ee dibisaamiyada hala siiyo oo ha ka qayb qaataan calaaray saasan qaba arbaar raxiin haddaan ka hadlo arrinkaa khilaafka taagan dowladda Soomaaliya waa khilaaf in badan soo jeetamayey ee heshiisna loo waayey marka heshiisna loo waayey khilaaf walba la heshiiyey laakiin waa arrinta khilaafku inuu dhinac walba saameynta ay leeyahay ummadana ka qarsooyey laakiin anigu haddaan hadlo Soomaaliya mid baan sheegayaa dadka reer Soomaaliland ka tagay ee halkaa jooga cidna Matalaan waa loo fushado oo shaqaysteyaal dalkooda waxba kama noqon karaan dumadooda ma taageersana anagu ma taageersanin dee waxaan leeyahay dadka ama dadka u dhexeeya maxaa heeday ama dee meesha iskaga qaxoosay yimaada waxa weeyaan wax arrinkii ama guddiyadii ama doorashooyinkii wax muhiimada laga siiyey cidda Matalaan Soomaaliland ma joogto ma jirto wixii laga qashilo afar hunguri oo ugu sarreeya oo waaweyn baa loo jooga waxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka qashisho ayaa qaar loo dhiibaa qaar iska weya waxaa ka mid a maxaa heeday kan maxay ka dibeeya laydahayo kii maxaa heeday sirtii Soomaaliya fashiliyee bidaartaa dhukuban anu ma garanayo magaciisa maba garanaye oo isaguma sheegay marka hore in doorashada mid walba lagu soo shubtay saddexda gobol lagu soo shubtay ta kale lagu shuban doono sirtii dowladda fashiliyee marka waxaan weyn anaga Soomaaliya lama qasayso waa dal aanu jaarnahay doorashada shaqo kuma lihin dadka joogaana waa dadka shicibka daajaaniba haday baasaboor caalami iyo international madax banaana Soomaaliya iyo siinoso macnaheedu nimid Matalaan mahuma iman karaan siyaasadda ay kama hadli karaan afayga kuma hadli karaan haddaan ka hadlo fikirkayga haddaan ka dhiibto ka hadlayo khilaafka ka taaga Soomaaliya horta deenka laba kala dalbayn Soomaaliya iyo Soomaaliya kalena haddana fikiraan haddaan ka dhiibto fikirku qofku isaga oo xoraa laba ninba isku haysteen buu farmaajo Cabdi Xaashi nimid Cabdi Xaashi Matalaan ugu leeyahay ma jirto oo ahayn Soomaaliland ku leeyahay isaga nin tago shaqo tagayo doonta shaqadiisa laakiin waxaan oran lahaa inay Soomaaliyeedu tashato oo ay ka tashadaan danahooda iyagoon madaxweyne farmaajo aanu maamuli karin afar kilomitir aanu dhaafi karin ayuu gobolkii gido ka hadlayay maamulkeedii waa kuwa 16 kursi baa yaalay 16 kursi
oo isaga ehelkiisa ka soo jeeda ayuu doonayaa inuu xoog kaga qaado ninkii caafimadmeeye xamuulisna hawshiisna inkastuda kiniya dabada ku hayo oon warbixintiisa waxba laga odhan karin ayaad intayna soomaaliland soo hadalnay inagu baxaynu inooga dana labada khilaafkaa ka jira khilaafkaa ka jira horta waxa weeyaan adduunyada oo dhan marka la sheegay gobolada ku yaalla ninko kale marka isbaanishka barcelona waxay doonaysaa inay ka goodo isbaanishka oo caasimada waxaa u dirsata xildhibaano inagana waynu ku fikirnay waa soddon sano waynu qabanay inaynu ka hadlayno odhan jirnay waynu goonay waynu goonay waa soddon sano aynu wadnaaynku waynu goonay raggii ku dhashay baa iminkadan rag waaweyna talinayo kamid aragga talinayaba marka waxaan leenay inaynu xildhibaano inagu u dirsano ayaa ka muhiima kolba ina yaroo loo soo booteeyo sidii qodax sheegay oo kala shareetanu lahaa oo waxba kama hadli kartaan lagu odhanay waxaa ka muhiimsan inagata dib iskugu noqono aynu ka sheekayno wixii inaga aynoo dana halka aynu kaynu xildhibaanada dirsano ayaa waxuusta ka muhiimsan xamsan wasaa cabdi xamse dalxa telefishinna madaxa banaanistaan magaalada hargeisa